Everybody watching, I've been in Los Anos for a few days now, and every day I've been hearing this car drive around the city with an announcement, whether it's somebody's loss, a new restaurant opening, and I'm like, what is this? I've never seen anything like this in my life. And then I remember that there's no radio station in Los Anos, so there must be somebody who goes around the city to give people announcements. So here you are. So do I hold up. What do you have, Sunahai? هذا الكوح ليه يسكو حلت يسكو حلت يسادي هذا الشنا وحول بوي كوف ضداني إن ذو ريان نقطع كوف ضداني إن ورك سوت بيسا كوف وريو دور قيوضة وور سوت بيه يو كورك ده معنا سوبت بيه وكا وحن وبراتيكال براتيكال ولا وانا مخربضان كاظن وانا مخربضان هيلين وانا إلا عد مقالد وايس الله هين هذانا إن بطل إنت بطل حسن حلو تيا عد كذي وحاله عد مش هذا تقوله هذا كل نصته ها عد معان والله من الصبح ما مالكم بغل أن تفسح عد ونكسي صعب كان إيه نمتع واحدة وبيسيس وحلو بيسينه يا دمان تدوينا عكو دقان قبل كسول ينوا إيجيسا إن اسبتال كجرجع ريم قال الله سبحانه ضاي شقدا كعب بلابين أخاتير تكلا دوان أو كلا Dr. Mohammed Diriyo, or is it Kutaka Busai, Nerfa? It's so amazing to me that this man, like, he's made a profession for himself because he realized there's a need in the community. Yeah. Okay, mashallah. And then what kind of Muslim is that? This full time shaqad ma kam yaa? Shaqad wa tan wa khalo samaya aw shaqay khalo iska professional ah. Wa samay kan. Ana kisi ma sad dad lag me kisi yaa ina inta badan. Wallahi. Inta badan. Wa ku imanay qof qof kisi lumay oo ooy. Hawaji wa marka ina laq qabato qofki la doon. wixii waa soo gudbinaysa dan wixiina waa sii raadinaysa haa dimay marka ii sheegaan qof kasta oo wax ka maqan yihiin waa ii imaanayaa wuxuu daayanaya waxaasa iga maqan waxa rabaa inaad ii baabiso yaa sax dadna qofkii jawaan u baafinaya ama waan heli ama waan waayi haddii aan helo nasiib haddii aan waayana nasiib aniga ma isku dayaa inaan codkayga soo gudbiyo isku dayga okay ido I'm gonna try and make an announcement on his car asking for subscribers in Los Anos. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Reer Sol, waxaan leeyahay kasoo qayb gala barnaamijyada Integration TV oo kasoo baxa YouTube-ka. Gaari ya raacina. Okay, thank you. Aga halka saar. Okay, this machine. Okay, we're in the car. Good evening, Reer Los Anos. So dawana. I would like to welcome you to our new TV shows across Somalia.
waqalanja yablo din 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 ruuhiyo ilaahba udameeyay qaae illoway qarso markaanu eege qaenda ku siya jidku i qababa la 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 Masha'Allah. Masha'Allah. Abba Muhassan Tahay. And inshallah. Good luck there. See what's your karada. Okay. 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 Minasuba and Abu Bilabin though. My SD and Bilabam. Okay.